السلام عليكم فيرس دال كان قيمها لو ضمان بدك داوداك تي في كونفرج البيت انه فيرس داي ولا بدك داودا سنة برامج كاري وان كوريسانا قدومي قد دقمد فريدو عبد الله علي واتين كاسين كوريس دون والقوت قد دقمد يو هرمرد مام قد دقمد اسكو سمي مغالدا بيدو تاسو مركز قدومين اي والقوت تاسي انتو سي مدد اسكو مركزي مجرون هاي مام قد دقمد مركزي والقوت تاسو مركز لك حسوس لسمح ودوين كي يو كابيال دقال او كورن gaadi dadka markaasay shaqo warna sameeyay waxyaabo far muusbad leh oo dadka inta badan hadal hayaan oo magaalada korrahay iyo waxyaabaha magaalada mashaareeda oo hayta marka mugudo galo barnaamijka maxay dhaado wali ba ka dhawaayay barnaamijka wali ba martiin ka gudoomiyaha degmada baydhabo reef xusuusi mudane gudoomiye ka dhaw barnaamijka lawada maasanta markan koreeyta dadka daawadaalka TV konfur galbeed ayo caalam ko fiirsaday wali ba konkurrenti korbiyaasi hadda gudoomiyaha degmada baydhabo abdullahi cali watin eedan gartay marka wali yar oo taariikhda noolay bismillaahir rahmaan rahiim ana madal maray kulli xasan abdullahi cali watin galin kasta magaalada baydhabo dhaladay raayse jaamadana muqdisho may buuhaaya yaan ku bahin batch umays business administration ka adan may diyaar yahay marne post graduate oo may raiso iyo siyaasad iyo dhibaatooyin kuma baa oo kusaabsan sidii nabadiyo iyo dhibaatooyin kuma may baa sidii hal ila kusaabsan may hadan may baa ya diyaar yahay marka may horena shaqeeyeen iyo shishal duun sidii UN iyo mere sidii kale oo local may baa mere san shaqeey marka hadan gudoomiyaha degmada eeda ma santa ma dama taariikh baan inkoo gudoomiyaha walbadan ajar oo markaas ay adan la xasuusta inta maamulka degmada baydhabo magaalada baydhabo aad markaas ay ada majaroon hayti maamulshe may jiree waxyaabo far badan oo la xasuuso oo markaas ay walqabta kumide marka may bannaan in koowaas ay walyar kumide marka magaalada baydhabo maadaama aad gudoomiyaha degmada walqabta oo yar koowaas abay dow kulli lankirugi may raayse dareem koro muddo dad lisan ku bilaawteen dad sadaxsan ay may buuhaya rooga muddo sadii sanin maxay may buu may raayse waagu ku waynaa wajiga lahaytay geekii may raayse wajiga may buuhaya yaa yelta taaso lanka buul gord may buuha dareebo koro isbeddel kamay buu dhabte oo beedo may buuha isbeddel hawl may buuhaya yaa kasooda haaday dhidhi may buuha shacabka oo may buuha ziyadaha iyo kororay may buu haadin dini may buuha ganacsiga may buu isbeddel weyn may buuha yaa kadeera dini may raayse soo noolayn may buu may raayse hanooleynta may raayse kaabeysha dhaqaalaha sida wadooyinkii may buuhaan may raayse horumar weyn may buuha yaa kadeera walbarashada may raayse nafsiyada may raayse isbeddel weyn may buuha yaa kadeera caafimaadka oo kale may raayse isbeddel weyn may buuha yaa ila dareebe walaalasoo markay may raayse alxamdulillaah tusaalahan may raayse iskoolada may jiree si toos may buuhaan dowladda hoose inta la shaqeeyay may raayse bulshada reer baydhabo si may buuhaa iskoolaadka si la suurta gali lahay may jiree xarumo caafimaad oo dowladda hoose iyo bulshada iyo hay-adaha may buuhaan oo maalgeliyayaasha may buuhaan quwada shaqeeyaan oo geed may buuhaan bulshada badan ka faa'iideysay may buuhaan yaa jiran wadooyin badan oo may jiree hanulaame iyo hanulaame hayna oo la dhisay may buuhaan yaa jiran hadan buundo may buuhaan la dhisay may buuhaan yaa jirtay xarumo caafimaad oo dhimir kalanka targaryen may raayse oo la dhisay may buuhaan yaa jirtay marka dabcan dadka barakayaasha oo magaalada baydhabo may buuhaan ka barakayna fudud may buuhaan adeegyo shishal duu may buuhaan yaa lan soo bii oo kan horey may raayse amaansha may buuhaan si lan soo lahay oo lan soo bii xarumo may booliis oo may raayse saldhigii booliis may buuhaan lan soo bii si may raayse siyaasad toos may buuhaan cadaaladda milyoon ku dhaw may buuhaan hela fadeen dhowr badan oo libiya jiran may raayse dadka may barakayaasha la sii oo si may buuhaan oo lan sii lan ka dhis may raayse guri may buuhaan joogtay oo may buuhaan lan soo bii ceelal badan oo may jiraan dhinaca abiyo may buuhaan laqoodi may buuhaan jiran barnaamijka oo adkaysiga aafooyinka may buuhaan kamid may buuhaan yaa jiran oo hay-adaha samafalka may buuhaan NRC inkooreed may buuhaan kala shaqeytay oo may raayse ilaa iyo may buuhaan ceelal badan iyo beer iyo may buuhaan beerar badan oo may buuhaan oo la maalgeliyay may buuhaan jiran oo inta mashruuc may buuhaan bulshada may buuhaan ka faa'iideysay marka haddana alxamdulillah haanu may barajayna waxaan isku dhaan insha allah
قدومي إذا بس أنت ما دام اللي جيد بروشيل أساسي يعني إيو نلولو بيا كتير أنت ما دام يسمع حق ساعتين أو كمية اسمها والبين كيو عيالك إيو حرامو أحمر شجع عفمتك وما كاسي كل اللي هم كوبكرنا أو بوي كشيء كده لرا والغلط شو مركا ولي با ستوس عم جود قالان مجال هذا بعيد أبو أمر كاسي سنكر جريدن مركا نلولك أو على شكتي مركا ولي بجريد أو كان عشته همين كي مركا لنا أو قبني فيه أمل جا مجال هذا بعيد أو مركا ما مر كان مراي كان تكر كاس إلى حد ما إسبدل لكن كلها ما دام لما بحل لك أنا عشته ولي أمانك إسبدل مين نبغى يا إفجر الحمد لله إلهي ما مدان إيو لاتكني كل شيء إنه رئيس أم كوريا لا ما هم يبغون أم كوريا بوليس كم يبغون كوريا يوم يبغون كم مدان إيو يوم رئيس هذا يوين كيو أمسو من فتى ما يبغون والبرد ما رئيس كقولين هاتو تاو برد ما رئيس يوم بوليس كيو يوم رئيس كاس ما يبغون جو تاكلين بعمر بكو سوبيان مرك الحمد لله بدو جاك ماشي ما يبغون أمان أو إيدن فيلو ما رئيس بوشيد ما يبغون دري ما كرته isbeddel ku injeer intaas meeka kooytay ma raayso amnigaasi ilaahay sheeni laakiin meeka kooytay ma raayso waay gelin badan oo la suubi oo bulshada ma raayso luu ay gelin bulshada nafsi ma boolan sheegi warse amaankii kama boona hanada kormay buu leer ee isoo soo baxay badan oo la suubi waay gelin badan oo dhaan bulshada tuun ka hafad magaalada dhamay boo la suubi taasoo ne kale qayb qaaday amisoom iyo may buu maamulka booliska iyo may raayso maamulka degmada may buu hormuud ka hay مركن تاسد ما رأيسه والبعض ما يبغى يترن برشونة فهم تيجي كم يبغى ولا مارني أمان يا من دم يبغى مينا هم يبغى شليم يبغى إيه ما يبغى أندر ينتي مرك الحمد لله هذا ما رجعنا إن شاء الله هذا إلا يوم يبغى هم رأيسه بدو ما يبغى رأيسه والبعض ما يبغى دين أمان كي يبغى ويا هريرش بدو ما يبغى دم بدو ما يبغى كليه مقال بدو ما ودكان بعه خاص خويا ما يبغى جيران وهذا iyo tuulayn badan hoos qoyan may boo jiraan hata idigid may boo la diirsi may boo jiraan sida goof gudud ma ya kamada aw diil may boo ha ya kamada walaaqda marka meshayn tamir rais wada shaqaynta bulshada iyo may rais iyo maamulka iyo laamaha amniga oo wada shaqayn iyo hay'adaha may ba baartana kan ilaa may boo mashariicda shaqa may boo ya sheenan mag alhamdulillah beelo may iyo nawaaxsha may boo isbeddel weyn ka jira alhamdulillah marka walaalba go'an ka jarnay ee ku shaqeeyay amniga marka walaalba sheegtay tuulooyin iyo meelo magaalada Baydhabo oo soo hadba meel tiri kore ee deegaan ku fiid buuray meel fiid tuul badan oo soo hadba walaalba indhowyaal ar kore madala weynay ee tusiin dadna marka maadaama deegaanka soo gudub buuray ada mashaare ay la jeeyay oo markaasay mad socodka na marfuuday oo ila amniga sal sheegtay marka amniga de tuulooyinka magaalada Baydhabo oo soo mad iyo jididka si ay xilayaan ولا أمانك ما يبغاها إذا في الحقيقة يقول فيود بريد درا ما كرت إذا ما مكسوغن ما رأي سحوق دارك ما يبغاها يا كسوغن ما مر ما يبغاها يرتا مشاعر دي سن أرجع سين ما يبغاها يا لكفلي أو أنكوري حفيز كي ما مر شغيل هاي نالل كي ما يبغاها برشيد همين ما مر ما يبغاها خدنا عصير هاي تي هارون تي عفمات أو أن درا يعني ما يلها يسهلكي أو شغلن كجاري دبعت بدن كجارة درا ما كم يبغاها ما ينصوبي غلبان يوم ما رأي دعتر وين غير ينصوبي isbartiimo ma rais oo dadka may buu dalmeer deegaan may buu xaligiyo may buu fursad dir may buu bunuun ka yar kor may buu haya ila suubi mashruucaas lamada goof guud may ku awdin may buu haya kuwana insha Allah ma rajaynaa ila diye deenuna iyo may buu insha Allah adan may buu una dirsana anta may buu dowlad galantay ka jirta anta kale may buu dowlad galantay ka jirnaa yaan may buu si gantaa gal fadhi ka dadan insha Allah degmeenka tuurin karaa marka eedan ma santa mudane gudoomiye ee wali baahan magadaana dhinaca oo dhaqaalaha dhaqaalaha mado oo isma raajan xisbi dad ka sameeyeen wali baan baahnin amni ee saadan iyo ninkor bii magaalada Baydhabo wali baa iyo fursad baan helayeen tan markaasay dadkan astee oo magaalada kuma qonaayay tan kana qadan taaso markaasay soo tagdiin tii isku haleen iyo ku helan maamulka oo yoom ganacsi ku socdaan marka dadka magaalada jiraana dad isin shaqo awran sameeyeen ama bakii dhiri filaysan ganacsi soo jiraan ha ma rais maamulka iyo wasaaradda danaar sportski wasaar shaqada shaqaalaha iyo may ku shaqeynay ma rais iyo heedaha partner kale may ku shaqeynayeen in may rais la soo biye in may vocational skill training walan ka samayn xirfadaha dadka may buu oo geeka may rais ama iskoolaadka oo nidaamiga ah marna si may buu la soo biye xirfado may buu iyo may buu ka shaqeeyso kala la soo biye xirfado si may buu xirfado shishal duu may buu aato idin may buu korontada iyo ku shaqeeyaan din may biyo may buu may buu iyo ka shaqeeyay koran dhinac may buu may rais ee bilanto kale in may buu hargantolo iyo ilaansaar waxyaab badan may buu haya jar dhinac beeraha caafimaadka walba may buu lan suubi oo xirfad badan may buu la suubi may buu ya jaran
xirfadoodii may buuxaan in badan iyo may buuxaan meel magaalada dhulka Hargeli waan dadan may buuxaan ka faa'iideysan shaqo abuur badan may buuxaan iyo may buuxaan ka dhalatay may kala jaray may buuxaan shaqo abuur oo wadal dhiso haato ama may kala dhiso haato oo maamulka iyo oo si toos may buuxaan weed oo may raayse in sheegad bulshada may buuxaan barakacyaasha iyo ritaaniiska may raayse in ku soo biya may raayse shaqo abuur lagu soo biya may buuxaan ya jiraan marka shaqabuur badan oo may maraysa la soo bimay booya jaran oo wadooyin la dhisay may jaran oo may boo shaqabuur may boo la ka dhisay may booya ya jaran degmada may dhamay may xafiis siday may raayso dadkii ritaanka hayeen oo Kenya iyo may boo ku qoyeen oo un soo bin dad may boo la kala hariiri kor oo may boo la dhabaatay oo may boo hayo ka tawada may boo la kala hariiri kor may boo yaan soo bini waan xafiis may ka seenay degmada may dhamay boo harun degmada may boo ka seenay si marka may boo siyo iyo degmada may boo si toos may boo in iskiriman marka walaalada may kamid tahay may boo ka may boo maraysa hagaajin may boo adeeg bulshada may boo haya ya kamid tahay marka insha Allah hadde walaal may boo duumay boo taakata ko insha Allah walbana insha Allah de doono bilaar marka gudoomiye ee dadka oo magaalada reefan jeera oo ku shalkooyo ee maray wadamada oo sida tanqortay dadka gudoo ku boqtaalay oo magaalada jeera madama may baan baahanyahay inaad tahay xafiiskii oo aan sameeytay iyo marka iyo xirfado oo dhinisho oo la sii hay marka isin ya galan ku jeestaa armoga sentisan kala hadaba aan may buu degmada maadaama meel ka shaqeeyay degmada bay dhawayto meel raayso walkasta may buu degmada ka shaqeeyay may buu waxa lagu qabado in may buu kaalantay ku wada oo may raayso walqow degmada may buu walato dabaan wasaaradda oo dhalinyarada sportska iyo wasaaradda shaqada shaqaalaha iyo wasaaradda markaasiima oo shaqada neelale may buu aha iyo unyo may buu yasakaal baan laakiin waxyaaba mashruuc may buu amdaasi la suubay may raayso dadka oo mashruuc kasta oo la suubiyo oo shaqo abuure salaam ay raayse dhinaca bilaanta may boo halbaan ka fiiriye dhinaca may boo ritaanka iyo dadka may baahan dib wadan ka nagadi dadka wadanka ka barakacay magalka bilaanta may boo dhalinyarada kulli may boo qab may jeelan tahay bisinta ya jeel may boo lan qiimeyo taas may boo bisinta tan ka badan may boo hamer raayse bilaanta nafti may boo la siyo oo shaqooyinka may boo nooc soo kale ama la dhiri giro may raayse in may raayse shaqo nooc soo kale lagu qabo marka dad badan may buu shaqo inkastoo may buu shaqo oo xil gaaban may buu hayaato laakiin may buu dad badan may buu yak faa'iideysan dad badan ku faa'iideysan marka doomi eedan baasanta maadaama aad nin kordhi dad ka magaalada jeedan ka naqdo waxa walba aan baahan xafiisiga iyo samay marka walba reer tan iska naqdaana dhinac oo maadaama heer gelinta iskuulaadka oo isin aad shaqti oo loo caafimaad in marka dhinaca waxbarashada dhan fiirna maamulka degmada marka wada waxbarashada magaalada bartaba walbarashada walbana qowday iskuulad ma jiray oo si toos ah may buu aha maamulka degmada bay dhawo iyo bulshada may buu aha wada shaqeeyeen heer gelin iyo hay'adaha may buu aha la shaqeeyo oo partner kale may buu si toos ah gelin may buu jiraan iskuuladkaas oo kamid ah may buu iskuulka oo Nambiin Salmaan Ciise iskuulka may raayso oo Kiyaal may raayso Dar es Salaam iyo Tawfiiq may buu dhahay iskuulka oo may raayso Kiyaal may raayso Horseed iyo Waabiri may buu aha may raayso dhahay marka yaa may buu kamid ahaayeen dabaan iskuuladka may buu geeg may buu aha oo laga faa'iideysto oo shaqeeyahay una may buu wasaaradda waxbarashadana una sheegni in macallimiinta samay buu mushaaraad soo imay raayse yamay buu koros ka saarada iyo curriculum-ka iyo may raayse walbarashada may buu kasoo lahay in loo waafajimay buu kan nidaamiga may buu Soomaaliya koonfurta beed may buu in loo waafajimay buu kala shaqeeyni iskuulaadka may buu iskuulaad oo nagadan haana may buu sanad isdhan ka tabnay oo may buu la ka faa'iideysan may raayse bulshada may buu ka faa'iideysaas heedid oo baasas kabiidid may raayse oo nafsi may buu aan raan may buu laan dhis may buu wal may buu aan raan marka iskuulada kulli may buu aan oo shaqeeyo may buu geey kala faa'iideysan ah ila ma san tagdo mi marka may baa sheegtay la kaalay tan nan waxbarasho wasaaradda waxbarashada marka haddii dadka oo waxbarashada aan awoodin oo magaalada oo dadka jarana iskuulad kale oo sameeyaan oo marka sidoo kale ka dhigir iyo iskuulada ma jiree oo go'to iskuulan la qaso oo wadaan ma raayse wasaaradda waxbarashada iyo dowladda federaalka ee kala may buu hayaa jiraan oo degmada bay dhog socdaan iskuuladkaas may kamid ah Dr. Ayub iyo kamid ah Sheikh Ashraf may buu hayaa iyo kamid ah Abdulla Deero may buu hayaa iyo kamid ah iskuuladkan may buu iskuul may buu waxbarasho may buu free eto wafq may buu ahaa baasilanka qaadane may raayse oo nidaamiga oo maalay waxbarasho iyo caafimaad samayn ee waxbarasho may raayse dowladda federaalka iyo may raayse koonfurta beer wasiir wasaaradda waxbarashada may buu ka faa'a lagaa dii marka yoon may buu hajaran dareem ku tahay Abdul Deero kale iskuulka may buu ku ingeey ka oo bilaane may buu koobay waayo oo la kiyaabo may buu la muqma ma soo door buu may buu doonay buu in wal ka barlaayd marka tan nafsiyad may buu faa'iido may buu geeyay ka loo jiraa marka
mudan laga doonayaan ma santa marka dhanka wax barashada marka reedan iskana oo doon dad fiirsigaal oo barreedan si xasuus ee barnaamijkan iyo waliba ya barnaamij gaar ah aan ka fiirgaana maamulka degmada Baydhabo iyo gaar ahaan wareysan kulwaladan gudoomiyaha degmada Baydhabo mudan Cabdulla Cali Wateen oo markaas ay geeka fursaday markaas ay Ninkurbi magaalada Baydhabo markaas waxyaabo markaas bukeel kale iyo hadda adeegyada oo markaasay magaalada oo ed ka markaas walan qowdi sida amniga waxbarashada iyo caafimaadka oo markaasay adeegyada aasaasiga ah bulshada kamid ah wadana gudoomiye marka horeetan iska naqana caafimaadka gobolka fiiri ciidda muhiimna ay maadaama degmada Baydhabo ee isbitaal iyo xarumo ganacsi oo hor leh oo caafimaad ku shaqeeyaan kiyaaran marka jarana marka dadka magaalada Baydhabo horeetan ka naqada uu sida oo barakaalka ee gobolanka ku yimid maadaama oo gobolna sameeyo xafiisana sameeyo marka jarana caafimaad oo mataasay iyo halayaan ama sida degmada caafimaad ee gaas sida naqto hooyada dhalaanka oo mataasay ee kan ka baahnaa dawaan ha jaran ma jaraha bedo dawaan caafimaad si lama istaraadin ku yin bayha bedo ka istaraadin bedo iyo mara istaraad bayha ma buuxya ya lama istaraad ma ban ku yin isbitaal kale oo yar yar ma buuxayna oo public ma buuxan jiraan oo meereys isbitaalkan oo meereys kiyaal wasaaradda Tokyo oo ciyaar kale ka tiri garay laakiin maamulka degmada Baydhabo iyo bulshada iyo meesha toosan wada hargeliyeen meereys MCG ilaa iyo lix MCG ma buuxan oo lanka tiriga meereys adeeg ma buuxa caafimaadka hooy kasta intii ay barabtay habato isbitaal weyn baa fadhiyay ma buuxa adeeg meeli aan ku dhaw ma buuxa ka hel ma buuxa ee ma buuxa daba marka iyo meel buuxa si toos meel buuxa shaqo ahaan wasaaradda caafimaadka meel buuxa ya garanta ka hayta laakiin ma hayna xarumo caafimaad oo maamulka degmada iyo meel raayis iyo bulshada meel buuxa wada shaqeyn meel buuxa ya hayn daba hadda meel raayis wasaaradda caafimaadka garanta ka hayta oo adeegyada laga baahanay meel buuxa aanu biyo meel buuxa biya hayn istaabina hadda meel raayis meel toos shaqo hayda badan meel buuxa ya si toos shaqo ya qaybta dalmada meel buuxa dhibaato badan arrimaha gudaha koonfur galbeed haddii ma ka shaqeeyaan in ay boolisiga guud siyaasada guud oo degmada Baydhabo iyo degmada koonfur galbeed iyo ka shaqeeyaan ay buuxayo iyo diyaar yahay siyaasadinkaas ay dabaan dareen kortan degmada walbarashan may buuxa kaalin lixaad lama buuxa gaadaas wiilba qaybta primary kan badnaatay caafimaadkan may buuxa nafsi may buuxa MCG iyo kaalin lixaad lama buuxa ya gaadaas iyo meel biyaha kasoo ka meereysa soo kale korontada may buuxa meereysa soo kale marka boolisigaas madan insha Allah wasiirka degriiga oo may buuxa oo saasara ya insha Allah si official may buuxan gal doona wala degmada ay tan degmada may buuxa ma si toosan ma mudonto wala may raayis wazir laa tumza soos ma laa kan may buuxa degmada iyo wazir may buuxa wada shaqeyn doona wala barbare may buuxa ma si taan ma kidi laakiin may wada shaqeyn si bulsho may buuxa adeeg wada dirsi laa wada shaqeyn laakiin alxamdulillah bulsho baan wada dirsi insha Allah wala kale oo hagaajin baan hagaajin insha Allah